Baarista xilli hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha COVID-19. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan isku imaaneynaa chapter-keeni 3-aad 10-kiisii 4-aad baan isku imaaneynaa. Chapter-ka waa lesson 4. Chapter-kuna waa chapter-kii moolkii 10-kiisii 4-aad. Waxaan ka hadli doonaa maanta hadii Ilaahay na gaarsiiyo lesson-keena concentration-nada iyo titration-nadii. Waxaa la inaga rabaa marka at the end of the lesson, asharkaas markuu inaga dhamaado, learners should be able to, inaan ardaygu awoodi karo ama bartuhu inuu awoodi karo express concentrations of a solution in molebergis ametal cubic or molarets. In markaan ka shaqaynayno concentration-ka halbeegiisu noqon karo mol ama molar. Sidoo kale use titration, inaan isticmaalno habkii loo jiray metiminta titration, acid-based titration, si aan u soo saarno unknown concentration of the reactants. Concentration ka maqan ama acid ha noqdo ama alkali ha noqdo. Saddex, use titration to determine the reactant volumes of a solution using an indicator to show the endpoints of the reaction. Inaan sidoo kale soo saari karno titration ka markaan joogno volume ka du maqan yahay inaan soo saari karno waliba ilaa laga gaariyo endpoint neutral point acid iyo base ka falgalkooga anaguna jirno neutralization waye. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan markaa ka bilaabaynaa calculations involving concentration. Concentration-ka oo loo yaqaano waxa la yiraahdo ribananta. Waxaan ku define garaynaynaa markaan define garaynaynaa kelmadda concentration waa amount of solute that's dissolving in 1 dm cubic of a solution. Waa inta milme ah ee ku milanta 1 dm cubic oo dareere ah. 1 dm cubic waxay la macno tahay 1 litir. Amount intee leeg baa ku milmi kara 1 litir oo solution ah. Waye. Concentration-ka marka waxaan leenahay marka definition-ka aan waafajino waa 1 mol per dm cubic baan oranaynaa. Maadaama amount-kiina aan ku sheegnay mol solution-kii ama solvent-kii lagu milmeeyay aan ku sheegnay 1 dm cubic halbeegiisa. Halbeegga concentration-ku wuxuu noqonayaa mol per dm cubic. Waye. Concentration-ka waxaa lagu helaa marka concentration-ka waxaa lagu helaa number of moles-ka oo loo qaybshay folio. Waan iska ilaalinaynaa. Concentration-ka waxaa lagu helaa number of moles-ka oo loo qaybshay folio. Shardi baa jira laakiin waa in halbeega folium-ku uu yahay dm cubic. Marka waxaan samayn doonaa haddii folium-keenu yahay cm cubic ama milliliter waan bedeli doonaa inagoo kun u qaybinayna ama unit conversion ka marayna. Waayahay example-keena koowaad waan iska ilaalinaynaa waxyaabaa layna siinayo waxa layna weydiinayo. What is the concentration? Bal fiiri meesha. Waxaan qoraynaa gifanka iyo askirka. Su'aashan isna u dhacaysaa marka. What is the concentration? Waxaad soo saartaa concentration-ka. Waaye. Adoo haysta 0.002 mol. Intii waxaan haystaa 0.002 mol. Waan intii haystaa. Waaye. Folium-kii waxaan haystaa 10 cm³. Waa gifankeeni iyo askirkii waxaan saa u qoraynaa. Waxaa laynaga rabaa concentration-kiina soo saarno. Hal qodob maan iska ilaalinaynaa. Waa inaan folium-ka u bedelo dm³. Sidaa darteed, folium-ka meeshaan ku haystaa waa cm³. Waxaan u bedelayaa dm, waxaan u qaybinayaa kun. Kun baan u qaybinayaa. Kun markaan u qaybiyo, 0.01 dm³ baa soo baxaya. Marka kun inaan u qaybiyo waxa keenay halka dm³ baa 1 cm³ ku dhigma. Marka hadda conversion-kii dheeraay 4-riida soo martay intaan bay soo bixi lahayd. Qodobka markaan la imaado in iska bedelo wixii ka dambeeya shaqadeedan galaya. Concentration-ka la weydiiyey waxaa lagu helaa number of moles-ka oo loo qaybshay volume-ka. Number of moles-ki waxaan haystaa 0.002 halbeegu waa mol. Defined by volume-kii aan bedelay 0.01 dm³.
كيوبيك انت هسنا هيا انت هم كان هيو اللي بدأ سوق يبيو وحيس هو بحيا 0.02 فيري هالبيجا هالبيجا محاصر ريا مول بير محا هو سيا ديسامتر كيوبيك 0.02 مول بير ديسامتر كيوبيك هالبيجا وضع كيس عمركا هالبيجا كونسنتريشن كو وحي نوغو صوب حي مول بير ديسامتر كيوبيك وobjective هني كوا، إذا برس concentration in mole per decimeter cubic وماشي على هاي، ويا، كاسو حلينا هاي، وتصالح هنا كوا، مركب concentration كله جويدية number of moles لو بصير فول يوم كم تسكيل على نيسا، ينسى كبدش، ويا، and قدو كين حيجة، وحلينا هاي، remember حسوس نو، بعد حسوس تا، وحلينا هذا concentration كو، الله بحال بيج إنه قاعدن كرو. وحنا نقرأ هالبيجي سو مول برديسامتر كيوبيك مول برديسامتر كيوبيك أما وحنا نقرأ هالبيجي سو غرام برديسامتر كيوبيك الله بدأ بقول نقرأ ما كان قدر كسوح النوشة جاية remember that the concentration may be in mole per decimeter cubic جوابت النوشة بحيسا the concentration كوحي نقنكر مول per decimeter cubic أما gram per decimeter cubic لابد أبا وين نقنكر تجوابت هسي هل بيقى concentration كو لابد أبا وين نقنكر سياشو مكا وحي كتاقن تاي أما وحن سوي ديرين لابد أن هل بيقى إياقى لفتر كودة سيديبا لسكوكو بدلان iyaga laftar kooda sidee la isugu bedelaa oo hadii aan haysto mol per decimeter cubic sidee lagu bedeli karaa gram per decimeter cubic ama ba hadaan haysto gram per decimeter cubic sidee lagu bedeli karaa mol per decimeter cubic way qodobka u fiirso marka change in the concentration hadaan concentration ka bedelayso from mol per decimeter cubic hadaan ka dhaqaaqayso mol per decimeter cubic oo ka dhigayso gram per decimeter cubic we multiply the molar mass waxaan ku dhufanaynaa masska molecule-kaasi u leeyahay hadalka u fiirso hadii aad haysto mol per decimeter cubic oo aad doonayso inaad u beddesho gram per decimeter cubic waxaan isticmaalaynaa multiplication waxaan ku dhufanaynaa waan sheegi doonaa way تصالح هنا وفرصة مركة تصالح سنكو عدينينا What is the concentration؟ واحد تصالح تا concentration كي إن غرام بير ديسا متر كيوبيك يلو قاع بين غرام بير ديسا متر كيوبيك هدي هذا يسا 0.5 مول بير ديسا متر كيوبيك وفي ثنوية قصير فيري واحد يسا 0.5 مول بير ديسا متر كيوبيك مول بير ديسا متر كيوبيك وحنا لغير هبا ينات غرام كاربت مركة اسكو دفشة دسانو استعمالي انو شيء اللي نور شيء او اح اثنوية قصير ما سوق عدنينا شيء اللي نسيه وايثنوي قصير وانتن سيمبلك سيمبلك أنا واحد كلا صباح إن ماسك جود إمسك كربون بكوتشي لابو هيدروجين يو أكسجين وصدق هذا سيمبل والله كربون أو لو دفتي لبي يطمن لبا تانية أفر وهي هي أفر هيدروجين أو لو دفتي حل وأفر لبا أكسجين أو لو دفتي لحية طمن وصدني اللبو انت هسه مركان اسكو دارو وا لحدن غرام بير مول وانت مركان اسكو دارو واي واخ واخ لو دفنيا اما واخ لو قيبينيا وا ماسك هلكاي نوغه سو بخايا بل فيري وحنا يسنا تساليهنا 0.5 مول بير ديسامتر كيوبيك مول بير ديسامتر كيوبيك وحنا ربنا إن أن أدنو غرام بير ديسامتر كيوبيك إسكو دفشان استعمالنا ومحن إسكو دفنينا concentration كوحو لمي ديا وحي لغو سي 0.5 مول بير ديسامتر كيوبيك أو لغو دفتي هل كاما سنان كروسو بحي لحدن غرام بير مول waxaan isku turayaa marka mol iyo mol waxay soo baxay labada marka isku dhufto soddon halbeega mol waa gram per decimeter cubic u fiirso marka waxa wax lagu dhufanayaa waa wixii halka aan kula soo baxno isku dhiska leena siiyay maaskiisa marka haddaan haysano mol per decimeter cubic oo aan aadina gram per decimeter cubic we multiply waan ku dhufanaynaa waxaan ku dhufanaynaa waxa leena siiyay iyo molecule-ka aanaysano maaskiisa guud waayo qodobka labaad waxaan leenahay change in concentration hadii concentration-ka laga bedelayo waa cagsigii hadii concentration-ka laga bedelayo from gram per decimeter cubic hadii gram laga tagiyo oo la aadayo waxa loo yaqaano mol per decimeter cubic waa xaggani from gram
to mol per decimeter cubic we define waanu qaybinayna marka waa in aad ogaato hadii mol per decimeter cubic laga imanayo gram la aadayo waa tusaaleen hore waa isku dhufasho hadii gram aad haysato mol aadaysana waa isku qaybin tusaale u fiirso marka what is the concentration in mol per decimeter cubic of a solution containing 4 gram of sodium hydroxide maxana istaa gram 4 gram isku qaybin waa in aan isticmaalo marka wixii waxaan qaybin lahaa waa in aan isku dhiska ka soo baxo isku dhiska maanta la isiiyo waa sodium hydroxide NaOH waa inta imisa symbol kala duwan ba ku jira saddex waa Na O iyo H halkan waxaan ku haystaa xabad sodium oo lagu dhuftay 23 inta meesha ka tahay raamkeedii ku dhufay 23 xabad oxygen oo lagu dhuftay raamkeedii waa 16 xabad hydrogen oo lagu dhuftay raamkeedii waa 1 inta markan meesha ku haysano waan isku dareynaa waa 40 gram per mol halbeeku waye walla soo baxnay marka molar mask maadaama aan haysano gram oo aadayno mol per decimeter cubic waan u qaybinayna from gram to mol division concentration ka waxa lagu helaa marka waxaad haysato 4 gram per decimeter cubic oo loo qaybshay wixii halkan kula soo baxnay 40 gram per mol waxaan isku tuurayaa marka gramka iyo gramka ayaa isla baxaya waxay soo baxay marka 0.1 halbeega log mol kan oo kor aadaya divided by decimeter cubic marka conclusion keenna halkaas waxa weeyaan waa marka sood haysato mol per decimeter cubic oo gram aadaysa waa isku dhufasho marka sood haysato gram per decimeter cubic oo mol aadaysana waa isku qaybin waayo waxaan ugu xigeeyay meesha wax la yiraahdo acid base titration acid based titration ka waxa la yiraahdaa titration kelmadda waxa la yiraahdaa metimin baa la yiraahdaa waxaan leenahay marka waa falgalka u dhaxeeya acid iyo base ka kaasoo lagu soo saaro concentration ka maqan concentration ka maqan ayada wuxuu noqon karaa concentration ka acid ama wuxuu noqon karaa concentration ka base ka noqon karaa alkaliya labaduba noqon karaa saa darteed titration waxaan ku define gareynaynaa is a procedure waa hab in which unknown concentration habkaaso concentration ka maqan is determine lagu soo saaro marka fiiri acid iyo base marka isla falgalayaan waxaan u baahanahay concentration ka acid iyo volume ka acid 1:1 baan u bixinaynaa labadaas wax iskale acid ka soo qaad waxaan kaloo u baahanahay concentration ka alkaliga iyo volume ka alkaliga 2:2 iyagana ka soo qaad kana waxaan u bixinaynaa alkali hadda doona kuwana 1:1 noqon kuwana tu isbedeli kara mid mal marka waxa dhici karta in la nasiyo concentration ka acid iyo volume ka acid sidoo kale volume ka alkaliga oo concentration ka alkaliga uu maqan yahay annu concentration is determining concentration ka hadaysatana ama acid ay yeelan karta ama alkaliga ay yeelan kara mid kamid u maqnaan kara waya bal tusaaleena fiirina marka tusaaleena markaan u fiirsano waxaan haysanaa 22 cm cubic oo solution ah concentration ki waxa haysata waa volume intaas waxa haysata 0.1 mol per decimeter cubic sulfuric acid base kale waxa sameeyneysa marka su'aalaha jawaabahooda intaan gaarin difanka aad qoraneysa waxa sameeyneena bal fiiri waxa sameeyneena oo qoreyna difanka 22 waa volume V1 waxa haysata 22 cm cubic 0.1 mol per decimeter cubic concentration waa C1 0.1 mol per decimeter cubic labadaasi yaa iska leh cidda ka dambaysay sulfuric acid ba ka dambaysa labadaasi wax iska leh sulfuric acid waye neutralize intaas wax dhexdhexaadisay 25 cm cubic sodium hydroxide waa C2 waa volume 25 cm cubic concentration kima hayno alkali intaana waxa iska leh sodium hydroxide bolo fiirso marka ko titration ka marka joogto way inaad gifanka qorato
جيفن كامرك قرطه وإن استبكى على بعض وليش شق مجاري استبكى على بعض وإن بدشون ميل كستو سنتيمتر كيوبيك هو عبرا ميل كستا أو سنتيمتر كيوبيك هو عبرا وإن نسكب بدلي كرمه مركا وحنو قايبين إنه كم منو قايبين إنه مدول بوحنو قايبين إنه كم بنو قايبين إنه هل كان مركا كم قايبين إنه وحنا صباح يسا 0.022 ديسامتر كيوبيك بين صباح يا واي هل كان مركا كم قايبين إنه وحنا صباح يا 0.025 وحلا يقانو ديسامتر كيوبيك واي inta markaan meesha ku hayno waxa fiirinaa su'aalaha leen weydiinayo koow calculate the number of moles of acid eeda waxa soo saarta number of moles ka acida number of moles ka waxa lagu helaa concentration ka oo lagu dhuftay volume ka cv marka acid waa adigaan haysta concentration kiina waa haysta volume kiina waa haysta number of moles ka acida waxa lagu helaya marka concentration ki waa 0.1 mol per decimeter cubic oo lagu dhuftay volume ka intaan bedelay 0.022 decimeter cubic way what say laaysa acida iska le number of moles kale ne weydiye sida dirteed waa inaan isticmaalo concentration ka acida iyo volume ka acida labada markaan isku dhufano number of moles ku xino sabaxaya 0.2022 decimeter iyo decimeter waa isla baxeen mol waxana iska leh acid la yiraahdo sulfuric acid way su'aashaasi waa ta koowaad jawaabteeduna qaabkaas ay noogu dhacaysaa number of moles ka waa cv 0.1 times 0.022 waxa noogu sabaxay 0.2022 mol of sulfuric acid way su'aasha labaad oo number 2 ah waxa la leeyahay calculate the number of moles of alkali waxa soo saarta number of moles ka acida in alkali ama sodium hydroxide marka qaacidada inagoo isticmaalayna number of moles ka alkali ma soo saari karno waayo concentration kiiba maqan marka cv hadana aan concentration kiiba maqan saadirta waxaan isticmaalna using mole ratio equation kan isticmaalayna equation kan isticmaalayna bal fiiri marka equation ka sidaan u isticmaalayna labada shay ee laga waramayo ayaan isla falgelinayna waxaan leenahay sulfuric acid oo lagu daray sodium hydroxide waa inaad qanaab equation ka loo qorayo waxay soo saartay sodium sulfate plus water equation kaas waxaan tijaabinaynaa inuu miisaaman yahay iyo in kale ma miisaana waayo sodium to tuube hoos ku wada taa halkana waa kaliyeed marka halkan tuuban dhigayaa halkaasii tuuban dhigayaa waxa isbedelayaa hydrogenidii halkana tuuban dhigayaa bal fiiri hadaba inagoo mole ratio equation isticmaalayna ayaa number of moles ka as an alkali soo saaraya bal fiiri horgalaha acida waa 1 waxaan leenahay marka 1 mol of sulfuric acid waxa uu la falgalay horgalaha alkaliga 2 mol oo sodium hydroxide ah horgalayaashan qaadanina coefficients hadii 1 mol oo sodium hydroxide ee sulfuric acid uu la falgalay 2 mol oo sodium hydroxide intano mol oo sulfuric acid ina imisa ku filan tahay marka waxaan isku hoos qoraya wixii isku halbeega sulfuric acid baan ku hoos qoraya halkan waxaan ku qoraya 0.0022 mol oo sulfuric acid ah waxa ku filan x cross multiplication mol kan iyo mol kan sulfuric acid cross multiplication 1 times x x 2 times 0.8 tan ku dhufato 0.0044 mol of sodium hydroxide meeshaas iska ilaali marka equation kaaga markaad miisaanto waxaad soo qaadanaysaa horgalayaasha acid iyo alkaliga waxaad dib ugu laabanaysaa stepkaagii A waxaad ku hoos qoraysaa cidda iska leh cross multiplication baad isticmaalaysaa halkaas waxa nooga soo baxay number of moles ki waxa loo yaqaan alkaliga ugu dambeyn C calculate the concentration of the alkali concentration ka sodium hydroxide soo saar concentration ka waxa lagu helaa number of moles ka oo loo qaybshay volume meesha u fiirso number of moles ki waniga la soo baxay sodium hydroxide waa 0.004 mol
لقب شيء فوليوم كلقب بيني إسكال علي فوليوم كأسير دلوا ما قيبينه يوم فوليوم كألكيل كلقب بيني وايو وconcentration of the alkyl وحلل ويدي وايو وحنو قيبينه نمكا فوليوم كألكيل 0.025 دي سامتر كيوبيك ماشاء الله حنو قصنا بحية مركا الله بدأ أسكال قيبينه 0.176 مول per decimeter cubic وهل باقي concentration وهي هاي هل كاسي واحد نقول حسن exercise 4.3 وعشر كيني أفراد شابتر كهال ليا سؤال شكو واضح توصل رسا concentration أدقوا هاي سنة number of moles كي يفوليوم كي و n divided by v لكن فوليوم كيس كبدل سؤال شاء الله بعد واحد توصل رسا concentration أدقوا هاي سنة mass يفوليوم mass كسو بدل و number of moles كسو بدل سؤال شخص ده حاضر توصل على number of moles كتيرة الله بقول لك كنت سنتيمتر كيوبيك concentration كين وياي 2 مول بردي سنتيمتر كيوبيك مركب قاسي وحرك قاعدة قاعدة ما شقين صار لكن بتبدلي توضع مثلا واحد توصل على concentration كه هذا قصة صار يا جرام بردي سنتيمتر كيوبيك سؤال شا number شن وتدريشن وفي رسم مركب فوليوم يدي ما هيستا concentration كي واحد هيستا واحد لو يقانو ان اسيدا وعلى جرب عينة الكليجة واحد توصل تها number of moles كي sodium hydroxide number of moles كاسيدا اديكو استعمال يا mole ratio ايو concentration كا sulfuric acid اديكو استعمال يا in mole per decimeter cubic جواب تها يا جرام معناه مركب mole per decimeter cubic كسر صار تها جرام سي بدل ويا ان قاب كسر دكو شقين سا ان هل كسر واحد نقول دن عشكيني أفراد تشابتر كسرت هذا المولك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باريس تحل هري وح أي رئيسا ففي الدعوة هذا سيد الدومة يا كوفيد قاعد شذا وقت هري الدعوة ملا رياضه وح أي رئيسا حنونك أو جاره خطرة أمر دمشو إيو نقلشها كوفيد 19